iyada habeenkii xalay toolaha roobab la xaalihi ay ka diin magaalada Berbereey guud ahaan xeebaha gobolka Saaxil ayaa roobabkaasi waxa ku nafwaayay hal qof halka qof kalena uu ka soo gaaray dhaawac ilaa laba xaafadood oo ka mid ah kuwii ag degana badaha magaalada Berbereena dadkii halkaasi degana ayaa laga soo daadguriyey iyadoo loo raraayay iskuulada magaalada Berbere maamulka gobolka Saaxilka dowladda hoose ururka bisha cas ururka gaadiidada waaweyn ee Toofiq ciidamada booliiska oo iskaashanaya ayaa dhammaantoodba intaasi waxay la habeenkii xalay toolaha sameynayeen gurmad la xaaday ay ugu gurmanayeen dadkaasi ag degan badaha inkastoo weli ay magaalada gudaheeda fadhiyaan roobabkii ka daayay habeenkii xalay toolaha magaalada Berbere iyo weliba biyihii badda oo iyaguna qaarkood ay soo galeen weli waxaana jiray maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbere gurmado la xaaday ay kula tacaalayaan roobabkaasi habeenkii xalay toolaha ka daayay magaalada Berbere ugu daran magaaladii biyo badan fadhiyaan oo cirka iyo dhulkuba isqabsaday magaalada dhammaanteed roob aan muddo badan badan oo dhowr labaatan sano aan la arkin alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaa hadda nin ay meel kusoo duntay unba wax ku noqday laakiin dhibaato kale oo magaalada laga soo sheegay ma jirto xalay aad bay u weynaayeen gudmad badanna waa la sameeyey laakiin insha allahu hadda ayaa roob la filayaa aada u weyn inuu soo socdo waxaanan dadka ku booranaynaa inay bal ka diyaar garoobaan oo goobaha ay daadmareennada ay iska ilaaliyaan labada cishee dambeba waa la filayaa insha allahu roob aadutaagan xalayto maanaan seexan oo xaloo dhan dadka waan u gurmanaynay waan soo daadguraynaynay aqal kasta waan hor joogsanaynay maatida dumarka iyo caruurta ayaa noogu darnaa oo aan soo guraynay qof walba aan gaadhigayga iyo gaadhigii xogayahay gaadhidii yareerada ku guraynay alxamdulilah in waxaweye waan ku guulaysanay inaan maaragtay dadka ku soo daadguraynay iskooladii waan ognahay runtii dadkii oo xaafadii laga soo qaaday oo la keenay meel aanay u oolin ama aanay cunto u sii oolin dhibaata inay haysato waan ognahay taana waxaan rabnaa hadda inaan ka howlgallo kolley saaka bisha casna waxay siisay maxaan ku dhaha bustayaalku meel gaadhasay maxaan ku dhaha warbixintaan ku haynay iminkana waxaan rabnaa inkastoo moogooda gaadhista ay tilmaamaan ama sheegayaan oo kolley waxbaa ka dhiman kolley gurma deg deg ah ayaa looga baahan yahay qeyladhaanta meel kasta waan u dirnay xarumoos bay ahayd oo wadada moos bay ahayd wadada dusha ka marta mid waa dowladda soo jeeda mid waa tan eeb soo dhinaciisa ahay keligee qodayo halkan